السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو عصب تاع الشانال كي بيج كي عبد الله هنا السجاي لايك اي سبسكرايب سار وحرب على ان نشرح برنامج مهم كساعد ايو كمبيوتر كا مركز الجوات كا ان دوا كرتو دوكيومنتي كان انت اري ميقا سبيس له ميقا سبيس لهين ميقا لاين واي ايه ميقا سجر واي معناها iyo meeqa erey ku jirto ayaa rabnaa inaan ogaano. Haddii ma haysaa waad ku diyaarsan imaad qoraaladaada imaad kadib control A leh marka aad dokumentigo dhan inaad ka diyaarsato ki ama aad ogaato inta erey uu yahay, inta paragraph uu yahay, inta line, inta space iyo inta no space gaba ahaan qabka ku ogaahay control A leh qoraalkaaga. Kadib waxaad furtaa meesha ay ku qoran tahay review for review. Markaa furto waxaad meeshaan ka fiirisaa word count, waxa ku dhaha waa one page, hal page waaye. Oo meeshan waxaa loo yaqaanaa statistics, statistics Allah ama statistics macnaha waxaa lagu ogaa, waxaa lagu ogaahayaa tirooyinka, waxaa lagu ogaa inta page meeqa page waaye meeqa eray waay characterka oo macnaa no space macnaa inta aan space lahayn isku dhedegan meeqa waay iyo inta space kale meeqa xabo waay iyo inta paragraph ay yihiin kaabayaasha meeqa xabo waay iyo inta line ee oo sagar oo iskana laga wadaa 1 2 3 4 5 saan u tirso ilaya oo ku sheegay qaab fudud ayuu kugu sheegay close. Waxaan u maleeyaa inaad si fiican ugu faa'iideen ana ku mahadsantiin la socodkiina la jaanqaadkiina. Waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.